بسم الله الرحمن الرحيم. سيدا وذاك إنسان مانتا قوله شعبك وهل كانوا يمين وقعد له الرماية كتيران أمني يو دستورك وذاك إنسان حكومة عرق على ذي شيء لحدهم كل واحد وزير بعد كتر سن قلاه شعبك وحكومة دنا وزير ركا حكومة السياني أدعن إن أمان كذلك اللي قعد له وحي كبعت الشيء dadkii wasiirada ah oo ka tirsanaa xukuumadda inay maanta golaha shacabka imaada taana waxay dhalisay in koormki buuxsami waayo anagu aad baan uga xunnahay in golihii shacabka ee ummada Soomaaliyeed wakiilada ka ahaa ay xukuumadu rabtay inay u beddesho golaha shacab oo hadii aanu shacabka u tumeynin aan fadhiisano la kala diro aad baan uga xunnahay ummada Soomaaliyeed waxaan la wadaageynaa xanuunka uu amaanku ku hayo magaalada Muqdisho iyo dalka intiisa kalaba waan la wadaagayna waxaan rabnay inaan ka hadalo waxaan rabnay inaan aragtideeda ka dhiibano xukuumadii loo igmaday amaankii way ku fashilantay lagamana rajo qabo xukuumadda laba sanadood oo xiriir ah amaanka wax ka qaban kari weyday inay hadda ka qabato laba sanadood waxaa dhintay 5,000 oo qof dad ka badan oo macnaheedu yahay bil kasta waxaa dhimanayay dad ilaa 200 oo qof ah ayaa xamar gudaheeda kaliya ku dhimanayay hadii ummada Soomaaliyeed ay ajenda cad oo siyaasadeed xukuumadu ku guuldareysatay inay la timaado ay amaanka wax kaga qabanayso waxaa la gudboon inay casisho oo weliba madaxweynuhu ugu horreeyay dadka iscasan isaga ammaanka mas-uulka isaga ciidamada ay hoos yimaadaan in uu iscasilo madaxweynuhu ayaa waajibka oo meesha ka baxo si aan u helo madaxweyne kale oo shaqada qaban kara.